imikana warbixintan hadii aan eegno qoys ku nool magaalada muqdisho oo wiilkooda ku xiran yahay koonfurta suudaan ayaa waxa ay codsadeen in dawladda soomaaliya ay kala shaqeyso si doonta wiilkooda waxa warbixintani ku eegayaa saleeban axmed raage niman madu oo suudaan ah haysta shii sadex oo ku xiran yahay ummadda soomaaliyeed waxa ka codsanaya meel walba joog dalkii dibadda inay caawiyaan ninkaas xun mise isyaan xaalad walaac iyo murugo ayaa la soo daristay qoyska reer cabdibashiir maxamuud kadib markii bartamihii sanadkii hore loo soo sheegay in wiilkooda oo hoola ganacsi u joogay dalka koonfurta suudaan in uu gacanta u galay dad ajaanib ah islamarkaana ay xirteen xaaladdaas ayaa keentay in wiilkaas oo lagu magacaabo xuseen cabdibashiir maxamuud oo indhaha qoyska u ahaa islamarkaana qoyska isagu ay ku tiirsanaayeen xaaladooda waxay keentay in iminka iftiinkii guriga uu meesha ka baxo islamarkaana qoyskii la nool yihiin xaalad murugaa waxay sheegeen in dad ka soo jeeday dalkaasi koonfurta suudaan uu gacanta u galay islamarkaana ay xireen islamarkaana sidoo kale la sheegay inay ku been abuurnayaan marka la eego waxyaabaha iminka lagu haystoo la sheegay in lacag gaaraysa $200,000 ay sheegeen inay ku haystaan wiilkan soomaaliga ah ee xuseen cabdibashiir oo iminka gacantooda ku jira waxa uu ahaa ganacsade muddo ka shaqeynaya dalka koonfurta suudaan hantidii waxaa ka dhacay burcad u dhashay dalkaasi dhaca hantida waxaa xigay xarig oo waxa uu gacanta u galay shakhsiyaad ka soo jeeda koonfurta suudaan kuwa oo sheeganaya hantida la dhacay oo gaaraysa $200,000 iminka xuseen cabdibashiir maxamuud waxa uu dhiban u yahay kooxda ka soo jeeda dalkaasi koonfurta suudaan oo qolana ay dhaceen qolal kalena ay hantidii ku haystaan cabdibashiir maxamuud oo ah aabaha muwaadinka ku xiran dalkaasi koonfurta suudaan ayaa isaga iyo xubno qoyskiisa ka mid ah waxay maanta ka soo muuqdeen warbaahinta waxay ka sheekeeyeen xaaladda wiilkooda oo markii ugu dambeysay xaalad caafimaad daro ka sheeganayay isagoo muddo 6 bil ka badan ku xiran dal aan dalkiisa ahayn aabe cabdibashiir maxamuud ayaa si dareen leh waxa uu dowladda iyo shacabka uga codsaday in lagu caawiyo sii deynta wiilkiisa oo lacag badan lagu sheegtay anigu waa cabdibashiir maxamuud oo ninka la yiraahdo xuseen cabdimaxamuud oo ku xiran juba khaasatan meel waaw la yiraahdo ku xiran yahay gobol ah ganacsato u ahay waa ii shaqayn jiray hantidii mooryaana ka leexsatay sharci darro ku xiran yahay dowladda in wax iga qabata aan rabaa ilaa juba safiirka jooga soomaalida islaamka dalka dibadda wixii jooga inay caawiyaan aan rabaa waxaan ka war helna bisha shanaad ha sanadka tegay bishaana lix u ah waxaan ugula sheegay in mantaqaan ninkaas ganacsi tahay oo baawurtii laga leexsaday jubba ku soo raray ase kal yimaadeen baawur baanay ahaayeen in laga leexsaday aan noola sheegay maya asaa ganacsi tahay ilaa dhowr sano maa jubba ilaa meesha ganacsi ka hay mooryaan oo suudaanta leexsatay maxaa la ilaayay waxaa qaban kara mooryaana leexsatay asa niman suudaan oo xoreya lagu yiri nimanka meesha jooga soomaaliya daan weydiiy sood suudaan waay lacagtay rabaan lacagtay rabaan haddii asoo baxna waa la dilaa lacagta $200,000 waay asa kaligiis lagu haysto kule ayaan dhibto xanuunsan lahay haddana waa rooya lagu yiri yaro abtu yahay meesha jooga oo marmarna u soo warama ana ganacsiyaas ahay ganacsitaan ku ogay asaana beeli jiray marka waxaan ugula yiri ninkaas lacag ayaa lagu haystaa oo ganacsadaas iyo nimankaas soo sodaan oo meesha dukaama kule lacag aska qaadi oo baawar laga leexsaday ayaa lagu haystaa hadda nimanka soomaali wax maya lakiin nimankaas soo sodaana u darna liin waxaan cusanaa ummadda soomaaliyeed iyo dowladda meel alle meesha joogaan islaamka in la gacan qabto lacagta laga fardaamaya rabo hodan cabdibashiir maxamuud oo la dhalatay wiilka xiran ayaa codsigan u dirtay dowladda iyo bulshada inteeda kale inayna caawiyaan noo soo deeyaano wiilka dhan cidda ku nool u shaqaynaysa waa asaan fiirsanayna waxaan rabnaa in nala caawiyo oo walaalka noogala soo deeya xabsiga saleeman xaaji cabdiraagi soomaali kebal muqdisho